mushkiladaheenu intiiba aynu sii sheegno oo aynu la wadaagno dad badan intiiba mushkiladaasu ay weligeeda sii jirto. أمل تألق وارتقى مثل النجوم. السلام عليكم واتكم هسنتهي داوشة موقال كان كسو دوو هال شي وان سيد نباه اوغهي مقعي ويوسي سكين وحان اركي عرين كسو بضاتي براه برشادة عرين تاس او داد آد او بضان اي سميان عرين تاس نوحي تهي ان داد بضاني اي مشكلة دهو دا غار كا مشكلته هو ذا قويسكا مشكلته أيجا وخاصكا أي بره بشدة لسه وذا كان مدرسنا أي عامين سنين أما سيدا إلتها أي واركان إن الكهليان تعاطف إن دتك داوانا يا أي لمرو جودان ولا تعاطفان أو أي برشلاس إن أي كراسة دان بس هل أنت ماشي جرت وحيدة هاي قانونكا سوغان aya wuxuu yahay mushkiladahaaga inaad sheegtid oo dadka la wadaagtid marna kama dhigeyso inay meesha ku dhamaadaan mushkilada marna ma dhamaaneyso hadii aad dadka kale la wadaagtid balse aksigeedu wuxuu yahay ba mushkiladaheenu intiiba aynu sii sheegno oo aynu la wadaagno dad badan intiiba mushkiladaasu ay weligeeda sii jirto haddii ay mushkiladna haysato mushkiladaasi qaabka ugu fiican ee lagu xallin karo waxay tahay inaad isku soo koobtid haddiiba aad la wadaagaysid qof kale inaad la wadaagtid qof khibrad leh oo aad nasteexo iyo advice ahaan aad ugu tagaysid qofkaas qof aad ku kalsoon tahay saaxiibkaaga kuugu dhow walaalkaaga kuugu dhow walaashaada kuugu dhow waxay ahaataba qof adiga aad boqolkiiba boqol aad ku kalsoon tahay oo sirtaada la wadaagi kartid waa inuu yahay qofkaas ama qof takhasus arrintaasi u leh sida dhakhtar ama qof psychologist ah qof aad la wadaagi kartid oo arrintaasi ku takhasusay oo nasteexo arrintaasi kaa siin kara dadkaas oo keliya ayaad la wadaagi kartaa balse haddii intaas dhaafto mushkiladaada waad baraha bulshada soo dhigtid ood adduunka oo dhan la wadaagtid waxaad ogaanaysaa mushkiladaas inay weligeeda kusii daba taagnaanayso adi waxaad raadinaysay tacaatuf ayaa raadinaysay waxaad raadinaysay berjilacsi balse waxaad illowday qaanuun dahabi ah qaanuunkaasoo ah mushkiladeenu intiiba aynu la wadaagno wax ka badan hal qof intiiba ay sii jirayso intii baad laba qof saddex qof afar qof intiiba dadka aad la wadaagaysid ay sii badanayaan intiiba mushkiladaaduna ay weligeeda sii jirayso haddaba xalka wuxuu yahay mushkiladaada qarso ha kuu koobnaato haddiiba aad qof la wadaagaysidna la wadaag qof aad boqolkiiba boqol ku kalsoon tahay inuu sirtaada ku ilaalinayo qof arrintaasi takhasus u leh oo aad ka raadinaysid advice iyo talo aad ka raadsanaysid bes intaas oo keliya la wadaag ogowna mar walba mushkiladeenu inaynu sii sheegno oo aynu dadka la wadaagno marna kama dhigayso inay dhammaato balse waxay ka dhigaysaa mushkiladaasi inay weligeeda sii jirto midna iloobin waxaa laga yaabaa arrinta mushkiladda ku haysata inaad adiga xallisid oo aad xal u heshid arrinta ha noqoto mid qoyskaaga ku saabsan ha noqoto mid kale oo shaqadaada ku saabsan waxay ahaataba arrin khaas adiga ku ah oo mushkiladiga khaas ku ah oo ku haysatay haddii mushkiladaasi aad ka gudubtid ila noloshu way sii soconaysaa waxaa laga yaabaa arrintaasi inay dhammaato oo aad ka gudubtid oo aad marxalad kale u gudubtid oodba iska illowdid balse waxaad ogaanaysaa dadkii aad la wadaagtay ee tirada badnaa ee aad ku faraxsaneed markii adiga aad meesha soo fadhiisanaysay aad nooga sheekeynaysay sheekooyinkan aan marnaba loo baahnayn inaysan weligooda iloobeynin adiga waad iloowday balse mushkiladaadii weli way jirtaa wayna sii jiraysaa aad uga taxadir arrinta adiga khaaska ku ah qofna hala wadaagin aan ka ahayn qof aad ku kalsoon tahay boqolkiiba boqol aad ay aad u mahadsantahay كن راسخا مثل الجبال